Dunida ayaa maanta laga xusiyaa maalinta qaxootiga adduunka iyadoo weli malaayiin dadihi ay qaxooti ku yihiin meelo ka baxsan deegaanadoodii. Magaalada Gaalkacyo ayaa ka mid ah deegaanada dalka boqolaal qaxootiyihii ay ku nool yihiin, kuwaasi oo isugu jira qaxooti iyo barakacyaal. Waxaana maanta magaalada Gaalkacyo ka dhacay iskasoo bax ay abaabuleen qaxootiga ku nool magaalada Gaalkacyo oo ay ugu mahadcelinayeen dadka deegaanka sida ay u soo dhoweeyeen. Isusoobaxan waxaa ka qayb galay qaxootiga qowmiyadaha dalalka Itoobiya iyo Yemaniyiinta, kuwaasi oo qaarkood wadayaal ka yihiin gaadiidka mootooyinka ee bajaajka, iyagoo socod ku maray bartamaha magaalada Gaalkacyo. Nashkuru shacab Soomaali cala tarxiib bilyamaniyiin wabilaagiin ilyamaniyiin wakuli laagiyiin. Nashkuruhum shukran jaziilan wanashkuru dowlada Soomaaliya cala hada tarxiib wanuxamal mas-uul al-UN mas-uuliyat mukaafaxat korona aladii sawfa taxsul bilaagiin ilyamaniyiin. Waalaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Manni Soomaali waan nu qabajaniin uli haysataniif galatooma guyyaa baqatood addunyaa bagaysaniin tigiye wagabalumaanuutiin nu geeya jaadhaa baqatoon addunyaa bagaysaniin tigiye ummanni addunyaadhaa hundinu galatooma isinin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galatooma isinindinu baganagii aanu simatan budlaan baganagii aanu simatan galatooma isinin janna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilmaan Oromoo baka jirta hundartu akaan isinin jau amma guyyaa ayyaana bakata arraantana asitti qabanyee jirra. Arraantana hundi keessanu baka jirtani qaabsoo keenya kan irratti jirru hundarratu tokkummaa dhiiga keenyaatiin akka jabaanu. Munaasabadan ayaa waxaa ka hadashay Faadume Xasan Cabdille oo ka tirsan xarunta horumarinta waxbarashada iyo nabadda ee GCPD ee magaalada Gaalkacyo. Kulankeenna maanta ayaa waxa uu yahay maalinta munaasabadda qaxootiga adduunka sanadka 2020-ka, kaas oo lagaga hadlo faa'iidooyinka ay gaareen iyo guulaha ay gaareen dadka qaxootiga ama maxay tadii sheeg magangalyo doonka ama maxay tadii sheeg iyagu u soo baxay waxa la yidhaahdo dhibaatada gaarka ah ay ka soo saartay waddankoodii. Halku dhegeena sanadka ayaa waxa uu yahay qof kasta isbeddel ayuu samayn karaa, ficil kasta oo qof sameeyana wuxuu noqon karaa mid wax ku ool ah. Faafidda cudurka corona COVID-19 iyo isu soo bixii iyo mudaharaadyadii ka dhacay waddanka Maraykanka ee cunsuriyadda ku salaysnaa waxayna tusiyeen waxyaalaha qof kasta oo bini'aadana oo noolaahi inuu yahay mid wax ku ool ah, bulshadiisana wax u tari karaa. Sanadkan 1981-dii hay-adda qaxootiga adduunka ayaa waxay samaysay kulan kaas oo ay ku dejisay xeerka qaxootiga adduunka. Xeerkaas ayaa wuxuu dhigayaa qodobkiisa 19-67 waxa uu dhigayaa qodobo gaar ah oo ay leeyihiin xuquuqda dadka qaxootiga ama magangalyo doonka ah. Xuquuqda qofka bini'aadanka ee magangalyo doonka ayaa ah in aan la cunsuriyeynin qofka ilaa iyo xaalad gaar ah marka laga reebo oo aan dib loo celinin waddankiisa loogu celinin. Inaan lagu ciqaabin dalka uu u soo noqday oo magangalyada uu u soo doontay, inaan lagu ciqaabin in uu ka heli karo wax qaybaha aasaasiga sida waxbarashada, sida caafimaadka, shaqada iyo wixii la mid ah. In uu heli karo maxkamad cadaali ah haddii ay dhacdo in qofkaas waddanka uu joogo wax loogu geysto. Waxaan ku soo gabagabaynayaa maanta oo ah 2020-ka oo ah maalinta qaxootiga adduunka, waxaa looga baahan yahay dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo weliba dadka dhagaysan doona ee kulanka, ha ahaadeen waddanka dadka dibaddiisa uga yimid ama ha ahaadeen waddanka dadka qaxootiga barakaca ku yimid, in xaqooda gaarka la ilaaliyo, ayna dawladda xaq ugu leeyihiin sidii ay u heli lahaayeen xaquuqdooda gaarka. Burhaan Maxamed Cabdi, warbaahinta dawladda Puntland, Gaalkacyo.